المغنيسة. ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland waxay ka mid yihiin ciidamadii la aasaasay intii qarankani uu jiray, waxaana muddada ciidanku ay jireen ay sugeen guud ahaanba amniga iyo nabadgelyada biyaha Soomaaliland oo dhererkoodu uu dhan yahay 850 mayl. Inkastoo ay soo mareen duruufo kala duwan oo ay kala sinaayeen ciidamada kale ee Soomaaliland, haddana waxay muujiyeen dadaal, karti, wadaniyad ay ku dabooleen baahidii ka jirtay biyaha Soomaaliland ee dhinaca amniga. Arminal Ahmed oo Cismaan Cabdi oo ka hadlaya biyaha Soomaaliland xadiga ay dhayihiin heerarkii ay soo mareen ciidamadu iyo sida ay tahay rajada mustaqbal ee haatan ayaa waxa uu yidhi.
horta badeenno waa bad dheer xuduud laba xuduud bay noqon xuduud badeed iyo xuduud bari baan leena xuduuda badda ayaa labada dheer waxay ka bilaabantaa xuduudeena badu min markaad xagga galbeedka ka ka cabirto low yacada ugu baaleysa bari ahaana waxa ugu baaleysa waa bari waxay u taala badeenno bari galbeed galbeed bari markaad bari galbeedka ka cabirto low yacado ilaa ceelaayo waa 860 kilomitir ama 456 nautical mile waa bad dheer weeyo waa xuduud dheer baddaas xuduudda intaa leeg iyo xeebaheeda waxaa mas-uul inooga ah ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka badda ah waxa uu ciidankaasi u degan yahay xeebaha wuxuu ku degan yahay oo uu ku afar fariisin fariisinka xarunta fariisinka galbeed waxa weeyaan Saylac waxayna xukuntaa bara u gaara xarunta saldhigga dhexe waa berbera waxay leedahay bara u gaaro bariga galbeed labadaba kaxiga fariisinka bari ee saddexaad waa laga sii bareeyaay waxaa xarun u ah mayd fariisin cusub baa jira oo afraad oon dhowaan la sameeyey oo ay mayd xarun u tahay bara saldhigaasi xukumaana wuu jiraan ciidanku qaabilsan difaaca iyo ilaalinta khayraadka qaranku leeyahay badaha ku duuga badaha ku jira iyo xeebahaba wuxuu ahaa muddadii ka horreysay dowladdan imika xeelka haysa muddadii ka horreysay ciidan kooban oo aada u kooban oo runtii xilka hawsha uu haya iyo tiradiisa iyo tayadu labaduba aada u hooseeyaan waxay ka howlgeli jireen baro cayiman iyo goobo tirsan oo tiro ahaan baa xadidaysay tayada lafteedu oo iyo xagga qalabka iyo wax waliba way xadidnaayeen dadaalka horumarinta ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland waxay soo mareen marxalado kala gedisan muddadii dalkan ay ka talinayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee isbedelay xukuumadda maanta jirta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waxay qaaday tallaabooyin ay xoogga ku saarayso in ay tababarro qalabayn iyo kordhin ciidanba ku samayso ciidamada dhowra amniga biyaha Soomaaliland goobtani waa mid ka mid a goobaha ciidan ee ciidamada ilaalada badda lagu siiyo tababarrada kala duwan iyo habka loo dhowro nabadgelyada biyaha iyo khayraadka dalka kordhinta aqoonta ciidan iyo xirfaduhu waa waajibaadka koowaad ee saaran hoggaanka amaba saraakiisha ciidanku inay u muujiyaan amaba ay u fidiyaan ciidamada dhowra amniga biyaha Soomaaliland ilaah baa mahad leh
مدحوينا جمهورية سومنلاند مركو حلك قبطي بلنقادية دي سيبي كوترتي هي سياسة دي سي عصبيت إن دفاع دالك لدسو وحا غيبهان عيدنك إلالة دي حيبه بلنقاد وقولها إن تيادة عيدنك يترادة بالكورديو طلبين تنا la qalabeeyo bad iyo bari labadaba laga qalabeeyo gaadiidka ee technology technicada kale ee isgaarsiinta iyo waxyaabaha la halmaalana iyagana la wanaajiyo intii ilaahba mahadlay way hirgashay siyaasada hoggaanka toosan ayay ku hirgashay dirigelinta ciidamada ayaa kamid aha balanqaadkii xukuumadan ay qaaday ka hor doorashooyinka kordhinta mushaarka hirgelinta darajooyinka ayaa ahaa midda ugu muhiimsan ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaya uu shacabkiisa u ballan qaaday sanadku markuu ahaa 2013kii bishii February 2-deedii sanad guuradii aasaaska ciidamada qaranka ee Soomaaliland waxa uu madaxweyne Siilaaya tarayaasha iyo ku xigeenadooda iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada uu ugu xiray darajooyinka ugu sareeya ee sareeya gaas sareeya guuta iyo gaashaan la sareeyay أحمد أو عثمان عبدي وحا أو كمدها ترياشي وقتقا سلوح لي درجدا سرية قوتو وانا تليها إلى لضا حيبها وقوم هاد نقيا مر لباد مدحوينها جمهورية سومان لان عيدا كاسو عطا اسمها دورية لباتن سنطود بلان قادية هو رعي دي سمايسي لقود دي عوائي كيس النمو ده ومدحوينه ليمي ee oo garaadada ama darajada ciidamada qalabka sidee kala duwan ku bixiyaad baan uga mahadnaqaya ilaahayna jisaayeed haasiyo waa karaamo maqnayd waxa weeyaan sharaf maqnayd oo ciidamada ka maqnayd waxay ahayd een maxaan ku ilaahaday xukun maqnaa wuxuun bay in iska ahaynu xagga ilaahay un bay ka socotay ee ciidamada een adun waa darajada isku xukumaan darajadaas muddo badan bay maqnayd cidba ku dhici weyday allah ka jisaayisi iyo madaxweynaha ayaa ku dhacay darajadu waxa ay keentaa inay ciidamadu yeeshaan rajo iyo hiigsi mustaqbal oo horseed ay u tahay darajadu waxay ciidamada ilaalada xeebuhu ay ka mid ahaayeen ciidamadii qaatay dhammaanba 13 darajo ee ciidamada la siiyey goobtani waa saldhigga degmada berbera ee ciidamada ilaalada xeebaha waxaa ku sugan dhammaanba saraakiisha saraakiil xigeenada iyo ciidanka sita darajooyinka iyo dablaha isagu rajada ka qaba inuu cagta saaro sallaanka darajada waa maxay macnaha dhabta ah ee ku duugan in garbaha loo sido ciidanka darajo maxayse ay ku soo kordhin kartaa nidaamkii sharci iyo kala dambayntii qadar yar aynu dheehanno oo aynu daawanno bal hadda nidaamka sharci ee lagu kala dambeeyo hadiiba aad tahay askari ciidan oo darajo sita
سرين يكلا سرين تا وحويان سدح يتو بنترجو أيو ليهي عيدن كإلالة حيوها جمهورية السومالين سدح يتو بنك ترجو واسو عركتين ألف كو قبل عما دبل وحويان وبيسكي وانكي الحكومي أن ألف لي ودرجد أوها سيسا لغو توشو أما قعان أما قرب فوشا وكو درجد أسعيد ماذا ودرجد أقالسا ألف وحاو مغضاين أوها سيسا لكن ودرجد أقالسا محو أقالسين عيد ماذا هو رأيهم كمان تبا ألف كسيد الله لا أدبيات كان جرت حدك تأيو أنا أدري شو يمكن كلا يوي كسه لنا هاي وين كسه لي ما هي كوا عدك تاي دبلو كسو برابيا أنت سو ترى أبا دبوا كسو وده بحي سو أسكر بالا نخون يا استيل على قادنا يا ألف وحلا وده قبنا يا قاد قار كسا أسكر واب نك قار كي وين كسن تري جيت هاجن إلا وده ساعدو سو تاجن هدت كورن أوهرته وانكا وحوشة حول قبته وقو أدب آدم هردة ويسوكو تاقين هاي ألفكم حوكينا ودرجة دي هرهيسي سنتريقا ويتاقين هاي بوكبحة هالكاسو سيحة دا سنتريقا وحمركو وحركي لكاو بوس دا لابتو وصوكا وانن كاو حكومي سيحة دا إلا علينا يو وهرطا نيمو لبدا بتنوحو كد دالا إن سنتريقا انتو ما كسيحة دا ألفكا عبد العال وحويان واحد ستريق حرضة وحلالي وحسوديك التمشتة وحاني قيش يتموية إلا أنا دي قامر كهلا وحسوديك كلام وحسوديك التمشتة واي يا سيد وانعينك وانعينك واي ألف لا كحية ألف ليه بحكومة يوحي أنتي كهوسيس سدح ألف لا كحية صورت ألف ليه هي أسكاريو وإسكو جروبو دين عبي سوش رأسين لا بألف لا يم هي سدح ألف وحويان هي قنا لا بألف لي سدح ألف لي مدل ربال سدح لس شن تاسنا وحلا إسكو يرا هذا aan waxa la isku yiraahdo sort of shal af talyaaniga lagu horin jiray af soomaaliga waxa lagu yiraahdo sarkaal xigeen وحي عن سركال نقص سركال وحى ليلا حد يقول حكى بلاد أيار سركال ليلا هذا وياه محاكوا حجة سركال بعد بلاد مية حارقلة لابا حارقلة سد حارقلة مركز قادو وسركال حجينك سد حارقلة وصل رئيس سركال حجينك وحويه هالكاس كتشوجا سركال كي بلاد مية حد يقول أيوكا بلاد مية لابا حد يقول كسره ما مركز سوق هذا وها كابتن سد حلاسه يسكيشن وها ليلى سراكيش هوس سمريه وها ليلى
ciidan ku waa kulan guud waa inspection ayaad u diyaarinaysaa dhammaan waxay yimi saraakiisha sare gaashaan le gaashaan la dhaxe gaashaan la sare saddexdaasna waxa la ilaahay saraakiisha sare rasiito subaxnimada haddii aan loo yidhaahdo dooyaha dagaalku ha baxaan may maqashaa janaanada oo iyaguna badan oo inagu laba un aynu ka leenay sareeyo guuto iyo sareeyo gaas baynu inagu ka leenahay jananaduna waa gooni waa kaatir gorigaa goonidaa ciidan ilaali xeebahan markaan eego ayaan idiin sheego waa 13 darajo oo jananku ku jiro 13 darajaba way maqnaayeen ilaah baa mahadleh waan uga mahadnaqnaa madaxweynaha 13 darajo waa 13 xil waa 13 waajib oo maxaan ku yidhaha maqnaa waajibkoodu maqnaa oo wax lagu filiya muhmed iyo hebel halkaa tag iyo hebel halkaa tag isku mishahar ilka dameera waxa weeye 13 darajo karaamada lahaayeen way soo noqdeen way yimaadeen xukunkii iyo waajibaadkii ay lahaayeenna ciidamada dhexdooday ka fulaan waxaynu noqon aadamahoo dhan bashow inuu ogaay waxaan isna laydinma ogeen aadamahoo dhan ba inugu karaameeyo inugu maxaanku yidhaahdaay inugu ixtiraamo waaw tallaabo hore loo qaaday oo ka dhineed qaranka oo soo buuxsantay oo aan filayo in tallaabo ka weyn oo dambe ina harsanaynayna jirin imanka dee ictiraaf oo ictiraafka ka sokeysa waxaan u malaynayaa in ayna jirin waxaan ciidanka ku hambalyeynayaa duruuftii hore ee adkaydii kasoo ay ku soo shaqeeyeen waxaan ku bogaadinayaa oo aan faraya hawshooda imanka ay hayaan baan ku boga dareenkan saraakiisha saraakiil ku-xigeenka xariglayaasha aliflayaasha iyo dablayaashuba waxay fuliyeen waajibaadkii ay faraysay darajadu waajibaadka koowaad ee ku saaran haddii garbahaaga darajo ay sulan tahay waa inaad xuquuqda iyo xaqa ay leedahay darajadu aad dhowrto ilaali sharafta iyo karaamada garbahaaga sulan waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta ciidan ee ay garbahooda sulan yihiin darajooyinku waxaan la hadlayaa saraakiisha waxaan la hadlayaa cid kasta oo ay ku waajibtay mar kale dardaaranka armigal axmed ow cismaan cabdi taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa farayaa ciidanka iyagoo ciidamada kale ee qalabka sida kala mid ah inay ilaaliyaan karaamada darajada darajo kasta ta u hooseeya iyo ta u sarraysaaba karaamo gaar iyo sharaf gaaray leedahay inaan loo soconin sidii loo socon jiray aliflow sidii aad u socon jirtay ed magaalada u geli jirtay ha uu gelin xil baa ku fuulay wuu muuqdaa imanka askari baad iska ahayd iskadi dhex jiro laydinma kala aqoon wuu muuqdaa alifle hebel hebel baa halkaa marayo waa waxaa samaynaya laba aliflow la mid baatay ilaa jana nin walba waajibaad gaara buu leeyay nin walba sharaf gaara buu leeyay nin walba inuu ilaaliyaabaa la doonay nin walba xilbaa qaranka ka saaray darajadaasi waxay ka tarjumaysaa xilka saaran iyo waajibaadka uu dalku ku leeyahay ee uu ka doonayo inuu fuliyo sharaf waxa weeyaan taariikh bay leedahay darajadu maxaanku yidhaahdaa ee dhaqan baa jira ee islaamiyahoo inagu aynu leenahay oo darajada waxaynu leenahay dadkeennaa laynoo siiyeyna ugu shaqayna waxaan ciidamada farayaa in darajada layna siiyey waajibkeeda la mariyo xilkeedana la guuto waajibaadkeedana laga soo baxo